waxaan ugu baaqayaa dadka reer somalilan codka inay siiyaan si loo baadi doono somalilan iyo raggeennii maxaabiistahaa codka in la siiyo maxamed cabdilaahi cero somalilan la wada leeyey ayaan doonayaa buu ihi cali kalif siiranyi wxuuhi waan ka aqbalay soo qora wuu soo qoray buuggii buu mariyey qoraalkii buu siiraanyi akhriyey waan kula qaatay saxiixu udug wuu ku duugey dhulbahante qoraalkaasaa heshiiskaasaa dholbahante miyirqab ugu horeeyey laakiin maxaa ka dambeeyeymarka guurtida la diido ee ganacsatada la diido ee musdambeedkii somaalilan la diido ee cid walba dhegaal laga furaysto ee waddadai somalilan ku caana maashay la waayo xabad baa la ysla dhacayo mucaaradka wuxuu doonaan buu samaynayaig h عاقل حسين عراد تاما او اه قدوميها قدي دا عقاشو قبل كمرو دي چح ايه هلقان كاهد لا يشير كرايد او المدكة مغرابان قبانا يا مانتا ان وحا يالاها مانتا انا شير كرايد قبطو ايقو كلفين كل كورا وقت حساسي نمرا ينايو ان لا الاليو ان hadalada aan jirin waxaan jirin in la sheego ayaan n ayaan dadka uga digaya wixii jirana in sidiisa markhaati looga furo waxaa weeye bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaa weeyaan hal ilaahay baan baryaya halna haddii rabbi xugmayo <laughs> waan ka cudur daaranayaa dadkana waan uga digaya halla madaxweynaha xilka ka degaya ayaan baag garoonkiisii uu yidhi haddii aan hogaanka ku dhacayna dee halaii sheego oo ahalaii sheego haddiian hogaanka hoggaamintii ku dhacay toddobada sano haddaan hoggaamintaa ka soo baxaynadi hallay doortay ayaan baag garoonkiisii wax ka sheegaya madaxweynaha soo socda insha allah ee xilka qaban doonana dardaaran iyo talan siinaya marka hore hal ilaahay baan baryayaa in aamiin layii yidhaa baan jecelay waqti xasaasi e nu ku jiraa

hadalka la oranayaa uu ku koobnaanayo in beel uu ka soo jeeda wax laga sheego waan ka cudur daaranaya dadkana waa uga digaya sababtoa somalilan waa wada walaalo waa dad walaalaa inta imika dee sii muuqata jeexyo dhan baa maqan oo lahayne inta imika sii muuqata waxaan leeahay waar isku mintida dadka tvyada ka hadlan waxaan leyha waar ka daaya beelaa qoomisa iyo xajiinta halaga daayanl anna waa ka cudur daaranaya taana intaasaan ku dhaafaya waxaan taabanayaa ninka ku soo socdayo ninka ka degaya oon horeysiinayo ninka ka degaya xilka sha alla isagana meel roon allahageeyo inkastoo u da yihi tarsanka waan ku jiraa aniga waa ila riya tarsankaas waxaan sheegayaa labadii kun iyo toddobiyo tobankii ayaa la galay tartan kanoo kala ah saddexdan ninba ugubeehaaya midna ma curan ninka xilka ku guuleysa wuxuu ku tarsamayey dalka waanu soo dagaalamay mujaahid baa noqo duurkaan galay runtii weeye waa runtii waa loogu codeyey caloolu gacan uur ku jirta wax ka soo bixi doono war looma hayo waa loogu codeeyey codkiina wuu ku wu helay madaxweynaha xilka maanta ka degaya w wuu ku helay codkii nin ku diidey oo yidhi duurna umaad gelin umanaad soo dagaalamin ma jirin hadduu jirana been buu sheegi lahaa waayo si xaqiiqa in hadalka loo yidhaa ayaa wanaagsan waa loogu dhawaaqay madaxweynaadtay baa la yidhi oo codkiibaad hesha kelmaddaa markuu maqlay laba qodob laba shay ayay labaduba qalbigiisa ilaahay ka maydhay kuwii sababay oon anigu ka mid ahaa in kastoo dhan codayn inuu helo waan jeclaa kuwii ilaahay uu u qadaray inuu codka helo ee codka siiyey ilaahay qalbigiisa uu ka maydha wiii loobe saacaddaa loogu dhawaaqay buu iloobey waxaa kaleuu iloobey musdambeedkii somalilan oy ku soo dhaqnayd sidii alla u abuuray inay musdambeed leedahay waayo dal la aqoonsaye ma nihin waxaynu nahay beelo heshiiyey waxaynu ku heshiiney waxaa musdambeed u ahaa madaxdhaqameedka xuqaasha salaadiinta ganacsatada aqoonyahanka dad caynkaasaa musdambeed u ahaa boqol goor ayaa madaxweyneyaashii ka horeeyey laysku dhacay oo lays qabsaday musdambeedkbaayunbaa xal keenayey madaxwenekelmada waad ku gar darantee ka fadiiso hay taana waad ku saanteku hay saasay somaliland ku gaadhay meel ilaahuna yaqaanoona maanta hayn o kasoo dha sallaan fog oy ka soo dhacday somaliland oy maanta dhulka taallo xafladdii ugu horreysay siiraanyi maalintuu qabtay labadii kun iyo tobankii maalintuu qabtay <imitation> laba iyo toban <imitation> qof oo aqoonyahana ayuu xulay wuxuu idhi dawladdan soo dhisi doono sawirkeeda ii keena waa la wada ogaa dadkii maalintaa joogey oo dowladdan soo dhisaya sawirkeeda la kaaleya waa loo keenay dowladdaasaanu doonaynaa baalayidhi wuu saxeixay sidiina wuu ku shaqeeyey muuse bixi maalintuu qabsaday wuxuu yidhi xafladi abta xafladii u horreysay lamana dhaarin kolkaa waxaan jeclay inaan la dhaarin xafladdii baa laqabto wuu yimi markaa labadaa shay ilaahay qalbigiisa ka maydhay halkii waxa uu soo galay ibliis shaydaanba usoo galay horta ilaahayna garabkiisa uu ka baxay markuu iloobay kuwii saaray ee ilaahay shimbirka uga dhiga codka siiye markuu iloobey kuwii musdambeedka hana uu qalbiga gashaday inuu baabi'iyo oonu ka talo qaadan markaasaa ibliis raacay dadkii oo fadhiya ayuu xafladdiisoo galay waar ma dhantiin soo ma nabad qabtaan soo inaan madaxweynehay oo lay doortay maydaan maqal dee waanu ognayba waxaan idiin sheegayaa fartayda eeday wallaahi ina idinka dhexe wallaahi shirkuna waa xidhayiyo kala dareera waa khudbaddii ugu horraysay u qabto taashd ka soo gudub xilkii baa loo dhaariyey waa lagu wareejiyey somalilan oo nabad qabtaa oo nabad qabta oo halkay taagnayd ilaahuni qiyaaso baawarkay ku lahayd caalamka iyadoo dal aan la aqoonsan uu yahay oo beelo heshiiyey ay yihiin ayaa ciidanka u dhisan maraykanku ka baqanaya aaba cid kaleh xaqiiq bay ha taasi muran ma leh

buuggii buu mariyey qoraalkii buu siiraaye akhriyey wan kula qaatay w sa d wu ku duuge dhulbahante qoraalkaasaa heshiiskaasaa dhul bahante miirqabugu horeeyey laakiin maxaa ka dambeeyey wu akriyey musabix madaxweynuu wu akriyey somaliland la wada leeye dooni maay w h dhasman kuu dhiga sharaqiyo qaran buu ka dhacay heshiiskaa uu diidey waxaanuu sababay masiibooyinka somalilan ka dhex dhacay ayuu sababay heshiiskaai laga tallaabsado waar ka daa waar dhaqan geli waar u kaadi inta odrhanaysay waxaa u badnaa faysal cali waraabi ayaa u badnaa lagama yaabana buu wuxuu yidhi garaatama garaad ismaaciil hargeysu joogey maalintaa waar kadaa buu i kadaa dhulbahante wuxuu eeganayaa heshiiskaa dhegtuna way taaganta ka daa buu idi raac buu idhi haddaad wa ku biranaysa dhulbahante orod raa ayuu ku yii waa lawadaogaa wuu garaad ismaaiilmaalinti buu dhaqaaqay shan iyo tobanka garaadna ninknu k an b ninkaynu ka hayney ee aynu ka dugsanayney ee haddaynu dhulbahante kala weyney jaamac siyaadii noo hayey buu ha ninkaasoha habeenkaasi xain wareegta gooja cadde ayaa laisugu tegaya laascano nimankuu yidhi somalilan ma wada lihin ee uu dhasmeyn ka dhigay heshiiskii siiraanye iyo cali kalif wada gaadheen oo cadhaysan oo calankii buluugahaa wata oo ciidankoodii wata oo hubaysan ayaa soo soo galay laascano soo daaye buu soo daayey hadda waa kii shalaylahaa ma wada lihin soo daaya oodaa laga soo qaada wuu ku faanay ninka arimaha gudahawuu ku faano wuxuu ihi ciidankaa soo dhoweeyey ciidankaa soo dhoweeyey waa la soo dhoweeyey oo soo gale waxaa ogeydeen baa ka dhacay waxaa ogeydeen ayaa ka dhacay somalilan toddobadaas sannadood dhib mooye dheefmay arag dhib mooyaane dheef may arag salaanka intaas oo kun oo kilometir oo samadaa sallaankay ugu baxdayna sida ogxanta iaintay ka soo dhacday ayay sibir ku dhacday way kalad firidhay maskaxdeeda dhulkay taalla somaalilan dhulkay taalla halkaasay ku dhimatay way qiririx leeday ilaaha waxaan ka baryayaa ka soo socday in ilaahay u dhiibo oo uu isu baadi doono waan sheegi doonaa waxaanu tilmaamayo ninka soo socdee madaxweynii wuxuu qaban doono waanu sheegaya laakiin waxaan dhammaynayaa taataabashada intaan ka haleelo madaxweyneha xilka ga degaya waxaan leeyahay waa baagaroonkii waxaan iminka u galay baagaroonkiisii hore waan qiray wuxuu ahaa inuu dalka debadda ugu baxay uu jabhad noqday wuu u soo dagaalamay waan qiray oo waan sheegay markuusee hogaanka qabtay halkuu ma la maray baan tilmaamayaalkuu lmaray ayaan tilmaamayaaoo ninka maanta dooranayaa hasheego wuxuu ku dooranayo anigu waxaa lagu diiday baan sheegayae ha sheego saddex qofna hadalkooda raaci maayo waxba ka soo qaadi maayo qof maskab ku haysa oo hasha waan maalayaa uun leh kolkuu doono waraabu ha cunee waxba igama geline waan maalayaa iyo qof leh waa inadeerkay oo haba xumaadee ka tegi maayo ياكوفان دلكوا لكم غينو يبواه جينو تمرنا راضي لا لا سنتهاكوفان دلكوا لنا راعي وها دلكوا لنا راعية سده أنا كوليني نان كرسي دوني كرسي دوني وعلي وها كدعي لا أي نوبي نوجي شنبغل ون وعيدا كيقرنكا يساندودي ayaa lala wareegey saacada gudahood maaha maalmo la dagaalamay iyo wiig -e la dagaalamay maaha waa saacado saacada gudahood baa lala wareegey dagaalkii labaadaa adduunyada kamay dhicin ninkii lo odhan jiray ninkii yidhi ilaahay ow tan waan rogayaaye adduunyo kala doono hiltar dagaalkiisii kamay dhicin saacada gudahood in la qabsado shan boqol iyo hubkoodii oo ayaa qabsanaya jeeskaa yare dhulbahanta ayaa qabsanaya cod kale u iman shantaa boqol iyo dheeraadkaa wax dhintiyo wax noolba gobolada somalilan lixda gobolee waawey iyo lixda gobolee yaryar iyo tuulayowga iyo miyigooda meelaan habeenkii markay t v ga soo galaan waxaa nool waxaa ka nool raggii t vi ga habeenkii ayay naagaa dhulbaantay soo dhigaan iyagoo xaabada ku guraya xaabada ku guraya oo digada ku guraya oo weelka u xalaya naagaa dhulbaantay waa raggii gaal iyo muslimba u ka baqanayey ayaa meeqaan kaa noqday caruurtay dhaleen iyo dumarkoodu habeenkii marka t v ga lasoo dhigo laba iyo tobankai habeenkii ma seexdaanee aqalka gudihiisii ka barooranaya madaxweynuhuna madaxweynuhuna damaashaad buu ku jiraawa hallay doorta buu leeyey waa laba kala fog waxaan leeyahay waxaan leeyahay baa garoonku waa kaa waxaa ku xigay oo dhacday oo lagu ololeeya gacan libaax buurta laydha ayaa lagu ololaya waa mucaarad marka guurtida la diido ee ganacsatada la diido ee mustambeedkii somalilan la diido ee cid walba dhegaal laga furaysto ee waddaday somaalilan ku caana maashay la waayo xabad baa la ysla dhacaye mucaaradku wuxuu doonaan buu samaynaya waayo waa muwaadin wuxuu u baahnaa oo la waayo u u baahnaa siday somalilan ku wada noolayd وارسو فريسة معارضة ومحاد دي دنتي وارسو فريسة حكومة دي أفريا صدن صندوق ايه سيدا كوسو كو, كو عانا مالي سيسو مالي حالا وحق الله يمغشو كل كيل هو هاي نينكي معارض كايلة دي جيسي واي عرضي وحدونا بو سبي لكن ميا الله قو لين كرا يدو قو شعد اللوغي وشام بقو الله ني سيدا كو مغي ماذا هو ينو وعيو مالين ويتو كوي مكتب حيي كوي دتك كو laayey iyo kuwii gacan qabtay intaba waa laga daba tegaya waa lasoo qabanayaa buur waa lasoo qabanaya ayuu waa masalo cusubtaasina ninkan aan sheegaye xooga weyn ayaa magiise maaa l yidhaa maxamed kaayin baa la yidhaha kaasaa ayuu u diray oo mariye maktabo saxeexay waxaan leeyahay taasaan ka daba tegayaa buur wuxuu ihi bakhayl ninka qadiye miyuu guriyey mise wuu irmaaneeyey raggii hore maamaahii hore bakhayl ninka qadiyey ninka boogihii boogihii la bakhtiiyey ee la bogsiiyey dib uga daba tegayaa muxuu uga jeedaa waxaan leeyahay marka hore oon ku soo yaro noqonaya nabadgelyadu waa kow ko weya dhammayn kari maayo toddoba sannadood oon masiibo mooyaane wax kala laarag somalilan waxaan ku noqon doonaa maalmo dambe

inaad gogol nabadeed dhigto ood bari gogol nabadeed u dhigto ood galbeed u dhigto sabaroon oo halbowlaha somalilan gogol nabadeed u dhigto ood koonfur u dhigto oo gobolka hawd aad u dhigto gogol nabadeed ood waqooyi u dhigto dadka cid kastoo wax tabanaysa inaad gogolnabadeed u dhigto inaad maxaabiista taynohayno iyo tayhayaanbay laysu gudbiyo inaad ciidamada is hor fadhiya ee sugaya muuse biixi maalintuu codka qabsado inay dagaal la geliyo sugaya inaad nabadgeliyo ka dhigtood kala qaado inaad somalilan halkay ooli jirta ku soo celiso inaad waxyaalaha loo buko waxaa ka mid ah tastuurka inaad furto inaad tastuurka furto oo cid kasta saamigeeda laga siiyo cid kasta saamigeeda laga siiyo awaxaan ku darayaa hadalkaygii horeanala sandaladda shan iyo labaatanka ama boqolka awo tirsatay ee suldaan xasan cumaamadu hayo ah waan ninka madaxweynuhu yidhi waan kaa qaaday waxyaalaha soo maray somalilan weeye waan mustanbeedku guray mustambeedadu baabiyuu guray weeyaan suldaan xasan oo o boqol awow tirsaday ayuu yidhi waan kaa qaaday nin baan bohora kale wax dhacay may noqon mano waaa suldaan xasan muxuu ka qaaday inuu somalilan madaxweyne ugu dhowaado ayuka qada aadna waanu salaamaya waxaan wuxuu yihi axmed cismaan geele ayaan jabuuti u dhiibayaa bur dastuurka somalilan meele kagama taalo muwaadin gurigiisii jooga in maxkamad dal kale loo tallaabiyo xaaha kuma taalodastuurkasomalila maxkamadu lesomalila mmad smaxkamad saruleo tastuuria wuxuu leey mid gobol wuxuuley mid degmo wuxuu leeya rafaankii somalilan maxkmadahaasleeda ninka muwaadinee u dhashayuu inl s laki waamasaauri waaaugencadow baanu dhiiba manay diin ta may dhicin dadka ka dhiidhiyey ee la yaabay ee yidi ma dhici karto swer walb badn iyagaa u badnaa rislmeeluhu suldaan xasan ka kacayba warkadaa dadka wa warkadaa waxaan leeyahay ma dhammayn karo toddoba sannadooda dhibmooye dheefaray somalilan ma dhammayn karo waxaan ku noqonayaa madaxweynaha mustaqbalka ayaan ku noqonaya ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay kuu dhiibo ood dhulka ka qaado somalilan inaad dhulka ka qaado ood dib u dhisto ood isu baadi doonto haddii ilaahay yidhaahdo waxaan doonayaa oo aan leeahay somalilan intay laagtay codka ha la siiya si loo baadi doono labadaa faroodee iskarab yaallo weeyaan nimanka la yidhaahdoo nimanka la yidhahdo maxaabiista ee soo laascaanoood lagu hayo wixii dhintay mooyo waxa kale waxay sugayaan ooyna filanayaan doorashadu maalinta dhacdoo loogu dhawaaqo inuu helay maxamed cabdilaahi cero inuu helay naf habeenkaasa ugu horraysa waxay sugayaan inuu yidhaa in layidhaah nwaxaa soo noqday muuse biixi cabdi ooi naf ka quusano birta la mariya markaa xaqiiq weeye dhaba labadaasay kala filanayaan waxaan ugu baaqayaa dadka reer somaalilan codka inay siiyaan si loo baadi doono somalilan iyo raggeennii maxaabiistahaa codka in la siiyo maxamed cabdilaahi cero si wuxuun laoga caynaaniyo somalilan waxaan kaga baxayaa maanta codka siiya madaxweynaha mustaqbalka codka siiya waxaa kaloon sheegayaa oo an leeyahay kelmadda aan dhaafe en ku darayaa waxa weeye habeen saddexaad waxii ka dhacay dowlad dhacayse waa lagu yaqaanaa ceebsanna maayo anigu habeen hore ayoa habeenkii saddexaad mid aheyd ma hube mid ahaanba ahe xabadii lagu askeyday xaafadaha koonfurta hargeysa waxaan leeyahay قلادا حب رساس لوجود ذي حرضا لوجود تجي وحن لا دلي يردين يج عنتين يأفكين نبي العالية العالية دولة لا عيسى والله جوا قال هبين صد حاله قرا نقول ما يصير عاوي كوا علينية هبين دبي كوا علينية خل خل بيا أبوريان أتكيس إن بتجري هذا أنت الدورة شذو العيسى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته